Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamo asxaabtayda dhammaantiin meel kasta ood ku sugan tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi tiiraanya uga gudbinayaa dhammaan familkii iyo caruurta ay ka baxday walaasheen Fartuun oo channelkeedana hooyo Fartuun ku qornaan jirtay. Run ahaantii wallaahi aad baa uga naxsanahay, aad iyo aad baa uga naxsanahay. Arbacadii ay ahayd fiidiyowgeedii markaan fiirsanay xanuunkii waxa igu dhacay ay lahayd coronavirus. Maasha Allah, maam Fartuun waxaan ku baranay barnaamijyo wacyigelinta bulshada, meelaha aan ka jilicsanahay ay noo sheegi jirtay. wax fara badan baan ka faa'iidi jirnay. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeedoo run ahaantii kaalinteeda intay ka soo baxday tii bulshadana ku darsatay. qof aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka u wacyigelin jirtay bay ahayd. Maasha Allah, maanta booskeedii baa nagu soo banaanaaday. run ahaantii aad iyo aad baan uga murugsanahay. marka walaalahayga meesha channelkayga ku xiran, gabadhaas walaasheen ah, aan u sii duceyno in ilaahay qalbi caruurteedii iyo familkii ay ka baxday samir iyo iimaan Allah ka siiyo. iyo dhammaantana intii ku xirnayd channelkeeda run ahaantii aqoon uma lahayn, laakiin qofaan aqaani igama duwaneyn oo waxay ahayd qof barakaysan. khayr ma ahane wax xumaana weligay gabadhaas kuma arkin meesheeda. inay dadka wacyigeliso, wanaagga nagu wacyigeliso, wixii wax noo taraya nagu wacyigeliso, baraarujin aan caadi ahayn bay noo haysay. kolay booskeedina waa nagu soo banaanaaday. ayadan ilaahay gacsiiska waxaan uga baryaynaa jannatul firdaws inuu ilaahay ugu bishaareeyo, qabrigeeda inuu ilaahay u waasiciyo. ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo walaasheen. idinkuna walaalahayga qaaliga ah u soo duceeya. waxa kaliya oon isku tari karno waa inaan qofka walaalkeena markuu dhinto aan u duceyno. intaas aan uu nooga baahan yahay, maadaama wax badan aan baraarujinteeda aan dhagaysanay. insha Allah aan u duceyno. aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta ood ku sugan tihiin.